kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walbo adduunida ka joogtaan waa saaxiibkiin cabdiqaadir cumar cabdulle oo idinkala soo hadlaya daar sare oo ku taalla meel aanay sidaas ugu fogeyn wadada maka al mukarama caasimadda dalka soomaaliya waqtigu sida muuqaalka aad dareemaysaanba waa xilli habeen ah tilmaamaysa 8:22 jawigu waa mid degan magaalada muqdisho oo maraaxiil kala duwan soo martay tan iyo burburkii dowladdii maxamed siyaad barre waqtigan ayaa ahaa kala duwan iyo dadka caasimada ku nool waxay kuu sheegayaan in nan weliba caasimadu ay kasoo qabanayso oo ay isku dayayso inay la tartanta caasimadaha maray dhalinyarada meela sheekaysatid oo ay kuu sheegayaan isbedelada caasimada muqdisho ay ku tallaabsanayso sidoo kale markii aad meelaha jawiga soo gasho tusaale haddii daaraha sarsare ee bartamaha magaalada ee caasimada ku yaalla haddii aad sidaan oo kale usoo karto indhaha muuqaal aad u qurux badan oo geeska dhinac kastaba caasimada kaaga soo ifayso sidoo kalenta gacanta mudug waxaa naga xigaa badweynta hindiya oo iyaduna kuu muuqanaysa inkastoo hadda waqti habeena ay tahay oo aana sidaas loo sii arkaynin laakiin haddana xilliyada galabkii ama maalmihii ayaa iyaduna halkan ka arki kartaa marka muqdisho waxaan dhihi karnaa waa caasimada dalka soomaaliya horumarka intaan kasii ballaaran laakiin rajaynaynaa inta muuqaalka daawanayso inaadsan yihiin.